kulanti waa ana wanaagsan daawadaasha ku xiran beysaane oo fashal abeys albaafu uu raaxaysanaya weliba caagiisa ku dhigay wixii sacuudi iga daawanaa meeshaan waxaan ka salaamaa walaashay casho walaashay casa khaasim waxaan salaamaa aayade marin jibriil cabdalle waxaan kaloo salaamaa aayade leela jibriil cabdalle okay kulli waa salaamintiin abisbaafu sacuudi goormee kugu dambaysaa sacuudi goormay kugu dambaysay xabada degnaa jiraad kuu soo tiriyaa ay ii soo tiri kilo sabac kow kilo tamaaniya labo kilo tisac saddex allahu akbar canaakish canaakish suxeefa maya xilligaas koolama cabeen xilligaas waa raaxaysana ana anoo yari shaali soo tir xilli sacuudi alxamdulilah alshukurlah adeerkeena ma jeclen inuu anaga sacuudi na soo tarxilo laakiin aniga nin aniga ila dhashtay abees cali xuseen cismaan abikir aa ahay xasan cali xuseen cismaan abikir aa khalaas sacuudi ku sameeyey magaciiskan biraa ku jiro cajalkiiskan biraa ku kaba saxilaah marka abeeskaas dartiis walaalkaa dartiisa sacuudi nigala soo waday haa aa tarxilna lagu soo diray aa inta noola keen hadday haddii kale saacaddan adeerkeenu ilaah u naxariistee janada firdoos alaa ka waraabi adeerkeena saacaddan wuxuu iska jeclaa inaan sacuudi iska joogno iska boobood alxamdulilah alshukurlah okay hadda sacuudi inaa ku laabato ma laga yaabaa maya ma ku laabays bas waayo maya wadadan ilaaha kaa soo toosuyo carabta markee ku soo burnee sacuudi lagaa soo tarxilaa maxaa lagu dhahaa mataqaana nig umag nig caarag antal gubag jabatal cimaar yaa kalba kalbeertal cimaar umiya soomaali barra